Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore ayaa maanta soo dhaweyn u sameeyay in ka badan 150 askari oo ka soo goostay maamulka Puntland. Ciidanka oo wata gaadi dagaal ayaa soo dhaweyn loogu sameeyay duuleedka magaalada taariikhiga ah ee Talaax. Waxaa halkaasii ka hadlay sarkaalka wata ciidankan oo sheegay inay ka yimaadeen dhanka Puntland, wuxuuna u sheegay inay ku soo biireen ciidamada qaranka Soomaaliland. jamhuuriyadda Soomaaliland maanta oo diyaar u ah ciidanka qaranka Soomaaliland, ciidanka oo ka soo wareegay Puntland, wuxuu ka yimid Godqaboobe Falaadhyaale. Waa ciidankii 2020 iyo bisha 2020 sano ku jiray Puntland. Wax askari ah oo teertale ah oo ku hadhay ma jiro, waxaana waa soo socdaan jaalle wasiir. Wasiirka Wasaaradda Biyaha Soomaaliland ayaa sheegay in ciidankani ay yimaadeen deegaankoodii, sidoo kale uu sheegay inay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliland. Ciidanka goobta ka muuqda oo aan garan karo inay ciidan ka soo wareegay maamul goboleedka Puntland oo uu wato hogaaminayo gaashaanla sare Cali Diiriye Baalle, Cali Baalle oo caan ku ah baan u malaynayaa deegaamadan muddadii dhowr iyo 20 sannadood ahayd inta Garoowe iyo Talaax u dhexayso. Waa raggii aanu muddada faraha badan isku haynay deegaanka. Waqtiga faraha badan aniguna aan lahaa war xaggan aan naqle. Iyana waxay lahaayeen hogashu xaggay jirtay qudhi. Laakiin maanta waxaa caddaatay in hogashu xaggayaga jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa korneylka iyo askarta iyo sarkaal xigeenka iyo ragga meesha jooga ee gartay in waqtigu aanu sii wadi karin dhibta iyo cadaalad darrada iyo sheegashada dhulka ee ay samaynayaan dadka deegaanku. War ciid iyo dhul iyo deegaamo iyo magaalo idinku filan waad haysataan iimaansada oo jooga oo ku shaqaysta oo wata halkan col iyo nabadtoonna maxaley col laydin kama hayo. Meel aanu duulaan ku nahay iyo meel aanu rabnaa inaanu qabsanaa ma jirto. Waxaan maanta laga bilaabo u aqoonsanaynaa inay yihiin ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dr. ninka siyaasiga ee Puntland jooga hal kelmad ma odhan karo. Hal kelmad ma odhan karo. Annaga qaylo waxaa raggayaga Hargeysa jooga. Waxaa qaylo iyo dagaal iyo buuq naga dhacaya iyo inaanan cidna uga haybadaysan danta iyo waxa ummadda reer Soomaaliland iyo xaqa aanu ku leenahay inaanu ka qayb qaadano dhismaheeda constitutional xaq baanu u leenahay waanuna wadnaa. Laakiin macnaheedu maaha inaanu cid u daba fadhino. Wixii halkan laydin soo gaadhsiiya waxayba leeyahay maaha ee waa waxaad xaq u leedihin. Waxayba laydin siiyey maaha waa wax qaranka iyo dastuurku iyo dalku idin siiyey. Idinkana sidaa mid la mid a ayaa laydinka rabaa oo ah inaad dalka iyo calanka iyo ciidda iyo xuduudaha dalka difaacdaan. Waa Farxaan Maxamed Aydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada taariikhiga ee Talaax.